kulantuwacan saxbiyaal halkan waa dhanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya qorshaha dib u soo laabashada madaxweyne farmaajo oo muqdisho ka bilowday shacabka soomaaliyeed oo ku dhaqaaqay tallaabo ka nhixisa da muljadeed qalqal siyaasadeed oo soo wajahay xasan sheekh maxamuud iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan saxbiyaal ku eegaynaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaxa qodobada warka aada daawateen u dhammaystiran ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka fursadaha idiin hayso xarunta alixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada siirada rasuulka salallahu caleyhi wasalam wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda aynu ku horeynee qorshaha dib u soolaabashada madaxweyne farmaajo ayaa si toosa uga bilowday gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya والركلة لدوان ايا كسو بحيا او لامر كاليا فرما جو ان انتو سند مانو دحلات كم دحوين عشق محمود ومر كاليا قعان تاو ديگو تلادا دولد نمية سوماليا قرشاها دي مدحوين فرما جو ايا ناسيوين احا عاسما دل لغا دريم ايا حل شعبك سوماليات سيوين براها وكعين دولد, دولد مدحوين حسن شق محمود ديگو كو يا ايا انو ضيعي امان كي يحسن لدي دولد سوماليا bulshada soomaaliyeed ayaa farmaajo ka dalbanaya dib u soo laabasho deg deg ah ee guddiga qabanqaabada dib u soolaabashada farmaajo oo la hadlay dhaanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in qorshuhu uu yahay kacdoon ballaaran oo weyn ou horkacyo farmaajo kaasoo shacabka soomaaliyeed ay mar kale ku dalbanayaan in dib uu ugu soo laabto kursiga villa soomaaliya maadaama amniga caasimadda muqdisho qalqal weyn uu ku yimid dadka caasimadana ay dareemayaan dowladnimada soomaaliyeed in ay hoos sii socto qorshahan ayaa waxauu kasoo bilowday magaalada istanbul ee wadanka turkiga waxaana hadda soo baxaya xoogo kale oo tilmaamayaa in dowladda ay ka hortageyso in farmaajo dalka dib ugu soo laabto sida xogta aan helayno ay tilmaameyso wararka la helay waxaay sheegayaan in la baajiyay safar farmaajo uu ku imaan lahaa magaalada muqdisho qamiistii ee sababo gaar ah oo dhanka amnigiisa la xiriirta dadka agdhow farmaajo ayaa waxaay inoo sheegeen in safarkii uu ku iman lahaa magaalada muqdisho loo hakiyey halisa amni iyo weerarada laga cabsi qabo in al-shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada muqdisho nabaddii nolol shaqsida ka tirsan ayaa waxay sheegeen in la taliyyaashiisa gaarka ah u sheegeen madaxweynihii hore ay kula taliyeen inuu ka baaqto safarkiisa uu ku aadiyo gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya diyaaradda oo maalmo ka horsii jaray tegidkeeda ayaa la tilmaamay in la kansalay iyadoo jeedku uu xamar u imaanaya ahayd inay farmaajo u ka qayb qaato kulamo gaar ah iyo dad uu la ballansanaa sharar ay lahaayeen iyo sidoo kale kacdoono dib curasho ah oo mar kale farmaajo uu doonayo in magaalada muqdisho uu hirgeliyo sidoo kale waxa uu farmaajo ka qeybgeli doonaa kulamada baarlamaanka golaha shacabka ee soomaaliya maadaama uu xildhibaan sharafeed yahay abadi ah waxaana kulamo gaargaar ah uu muddooyinkii dambe ka waday gudaha waddanka turkiga halkaas oo in muddaa uu ku sugnaa dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in weli uu saameyntii siyaasadeed u heeso farmaajo kulamo gooni ah uu dib ugu soo laaban karo xukunkana hala qaadanayay dad loo arkayo inay kala shaqayn karaan dib usoo laabashada farmaajo shacabka soomaaliyeed ayaa dumibo tabay madaxweyne maxmed abdulaahi farmaajo iyagoo markan u muuqanaya in ay htabeen ballanqaadkiisii dowladnimo iyo xaqiijinta amniga oo si weyn dowladiisu ay qeyb uga qaadatay shacabka soomaaliyeed ayaa horboodaya qorshahan dib usalaabashada ee farmaajo inkastoo hadda sobobo amni awgeed oo caasimadda uga laabtay sida xogahaan helayno ay tilmaamayaan maxamed cabdilaahi farmaajo

oo u aragta nin kala dhantaali kara dawladnimada soomaaliya iyo xitaaa ah in uu ka guuleysan karo sheekh maxamuud haddii mar kale uu curto kacdoon karhana xasan sheekh maxamuud shacabka magaalada muqdisho oo ka daalay qaraxyadii iyo weerarada tooska ah e a-shabaab ayaa markan macinbadaya in si toosa dalka ugu soo laabto madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo ay aaminsan yihiin in uu ahaa madaxweynihii kaliya ee caasimadan ka badbaadiyay dhibaatooyin kala duwan afartii sano ee ugu dambeysay xukunka farmaajana ammaanka muqdisho uu si weyn isku beddelay marka laga reebo shaqaaqooyin dhowr ah oo ay aabulayeen kooxdii mucaaradka xilligaas oo maanta ku fadhiyay xukunka madaxweynenimo ee soomaaliya ورشة هاد ديبو صلاة وشدة فما جاء مغديشوا أيها هدا هاك تقلب بلسه ولا بشيء سكت ديبو حال فيري دونا إنه عرتك عذون كذا نا هدول دم ذحوني حسن نشغ محمود هنا حكى المركلة فيريو شعب قسم عليا ايه كدة إيه إيه قاقيت الطلاب كان يحسبهم الجديد حلي قلق القصياس سيدي سو جهديين كدي مركي شعب سوى سوين بره بالشدة كدة لعيان habka sugida amniga dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud shacabka ayaa isugu baaqay inay isugu soo baxaan banaanbax weyn oo lagu soo horjeeda dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud kaasi oo ka dhici doono magaalada muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka tallaabadan ayaa ah mid si weyn huga nixisa kooxda muljadiida qalqala siyaasadeed oo weynna ku beertay xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisa damuljadiid waxaana markan ay qorsheynayaan in si awoodah ay u adeegsadaan shacabka caasimadaoo dareenkooda muujinaya si ay ugu hortagaan ficlada gurcan iyo dhibaatooyinka nidaamka dawladnimo loogu adeegsanayo markasta ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ayaa dareensan in la taagan yahay xili isbedel dhabaad dalkanna lagu sameeyo nidaamkiisa dawladnimo iyo in si weyn looga hortago qorshaha maamulka dawliga ee damuljadiid ay ku doonayaan inay ku kala dhantaalaan nidaamka dawladnimo ee dalkan soomaaliya shacabka caasimadda ayaa kuwa ugu dhiban xagga amniga marka loo eego oo wajahaya iyagu culeys amni oo weyn qaraxi joogta ah iyo weeraro toosoo kimaanaya dhanka kooxda al-shabaab ficiladan ayaa ah ku muuqda in ay taageerayaan soolaabshada farmaajo isla markaana ay gudgu siirideyso sii talinta kooxda dumbuljadiid iyo gacankohaynta nidaamka dawladnimo ee dalkan soomaaliya

حسن شيخ محمود يكوحدي أحد سواء يكو داين حقيقه وده بينه وحاي موجنه يقرشين يان كورتي كان كورتي جدا صلى وشده فرماجو يه إن كل موس السياسي دو قبل لا هو مجرد موقف دشطة سيو أركان ده بيش السياسي ده ري حكر جديد وده هانس حبيال وانا جيت هاورك وده بحال ده جودي سوماليا kagagsidaasnaadma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka fursadaha idiin hayso xarunta alixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada siirada rasuulka salallahu calayhi wasalam wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda